halkani waa isbaaradii shahwa ka baxay isbaaradana ay taala hayr maanta arsun war jamaa isbaarada maantaana ay taala dadku waxay oran jireen iyagoo cabsanaaya wadnahana farta ku haya waxay naga horeysay isbaaradii shahwa oo dadka ku dhibaateen jiray hadaba halkee ayay u taalay isbaaradaasi shahwa goorme ayuu dhigtay maxaa ku kalifay in sidaasi uu sameeyo adigu se maxaa ka aaminsan tahay shahwa daawade warbixintan ayaan idin kugu hayaa balse daawade muuqaalkan like saar si saaxiibo sidaadoo kale u furfuran uu u gaaro siina sheergale muuqaalka oo gaarsiin shacabka soomaaliyeed shaqsigan xumaanta ku caanbaxay si ay uga digtoonaadaan shahwa inta wuxuu ka ahaa jira sicid aargooste wuxuu ka ahaa jira isbaariste weyn oo ummadda nafta u kaana qaatil ah oo tuug ah oo dilaaya oo qufsadaaya ma fahanta halkani waa duleedka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waa goobtii isbaarada ama jidgooyada ay u taalay shaqsiga ay hadda Soomaalidu u taqaano Shahwa iyo magacyadan kale ee qaabta darana sida Kalafazi Leefa ku saaran meydka ma garaaco xabada nagu yaalo Shaadhaaba Shabalaza iyo waxyaabo kale oo fara badan Said Argoste loona garan og yahay Shahwa ayaa haya midka halkan jidgooyada dhigtay oo dhibaato badan ku hayay hooyooyinka iyo carruurta isticmaala wadadana shaqsiga lagu magacaabo Shahwa ayaa hadda waxaa laga soo warinayaa caafimaad darro iyo ku warwida ficiladii qaabta darnaa ee ummadda Islaamka ku sameyn jiray waxaa tiro dhowr jeer ah uu Shahwa wadadan isbaarada u oolaan jirtay ka geystay gobol Fallo uu kula kacay gabdho musaafir ahaa kuwaas oo ay ka mid yihiin Kufsi iyo Jirdil Shahwa ayaa hadda isbedelay maskax ahaan oo noqday mid la walaa ah oo gacanta lagu hayo wiilkan dhalinyarada ah wuxuu inoo sheegay in isagoo yar halkan uu iman jiray waxaana uu arki jiray sida uu inoo sheegay isbaaro halkan u taalo Shahwa waxaana kadibna indhihiisa ayaa qaban jireen sida uu dhibaateyn jiray shacabka musaafirka ahaa ee isticmaala wadadan waxaan joognaa duulaadka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan walaal meeshaan taariikhi badan aan ku xasuustaa oo anagoo macnaa social media ma isticmaalo laakiin isbiriyaan waxaan arkay nin oo muddo hore iskeen dambeeyay oo magaciisa la dhaho Sicid Argoste oo bulshada ay u aqoon og tahay Shahwa Shahwa inta wuxuu ka ahaa jira Sicid Argoste wuxuu ka ahaa jira isbaariste weyn oo ummadda nafta u kaana qaatil ah oo tuug ah oo dilaaya oo qufsadaaya ma fahanta habeenka xitaa ma jifta ninkaas waa dadka oo dilalay ah ka dhex qaylaayo haddana uguma sii jirto naaga oo boosaaso ka imaado oo safra oo musaafir iska oo maskiin haddana oo maamul Soomaaliyeed gabdho caruur isugu jiraan waxaas ma jixin jixin jiraan waa kufsi jir Shahwa xilliga isbaarada halkan u taal wuxuu sii jiray qor la yiraa ishaak Kuuriyaan Kuuriyaan uu sii jiray marka waa ninkaas dad oo safar oo ka imaaday boosaaso u socdeen xamar caasimadda Muqdisho ayaa habeen abaaraha 8 saacadood ma tahay anagoo meesha isbaarada joogno ayaa si oo macna arxan daran wuxuu gaariga kula soo degay maamul Soomaaliyeed oona kadibna oo horteeda kula oo ku farxumeeyay waxyaabo aan macnaha oo diinta Islaamka aana ka mid ahayn marka aniga saasay taa qor gaariga ii dhiibtay aad iyo aad aan ugu xumaaday waa ka xanaaqay inaan taa xabada aan ku dhufto waa damcay balse waa ka cabsaday gaangistar oo dilay oo aan ninka waa Shahwa Shahwa xilliga isbaaraha uu kula jirto qaabaan wuxuu ahaa nin caata oo dagad gaduudan leh dadku aad ay ugu baqaan mafahant marka ninkaas caanin caataa u ahay oo dagad gaduudan oo qaab darada ka badatay halkan xilliga halkan oo joogu jiraad meeshan mafahant hadduu ingiriisku naaxo ciilo oo waxaan joognaa goobta isbaarada uu kula jirto Shahwa fadlan muuqaalkan sheergaray soo u gaaro Shahwa